كسي دارينن وحبيان المركة ان كسي دارينن اب قصيدة داس لو لدن لها كو قادة يا اي ولدن ليجهين ان اي تاي النبي امان لكن كو اسو اللي في اي كم وقتا ان اي قلان وحا ان اي كوهتنتان حقوق دا ادنها ان اي كوهتنتان ان اي دلان دكا عقل يدو دا اي دليان ان اي جهين داد حمان اسو لبستي او دون اي داد بن ادنا ان اي بن ادنا ماذا كقادان اسلام كان الدين اسلام او وين او جرتا اي مرحون مرحون اسو جيدان وحيالا اي مركز علمدا سي اي كو دكرينا يان وحاكمت ان اي ارانا يان شليتها دي يا ليتني ويليهين شليتها دي محان او احان وايي وهذا الكل يساق ولا سعطة معركة يا ليتني كنت ترابا بعد مقليسان وحاويان شليتها دي محان او احان وايي عيد اي كو سعودان دادك الرهير مدينة شليتها دي محان او احان وايي رتي قرب عيارة او اي رتان دادك الرهير مدينة او اي كو قرقوران شليتها دي محان او احان وايي مرا اي كو يالا اغاق كمغارة المدينة او اي دادك اسكسو قرقورتان shalaytada idii maxaan u ahan waayay kuraas ay ku farfaristaan ama meel fadhi oo ay ku farfaristaan dadka reer madiina shalaytada idii maxaan u ahan waayay musqul ay ku saxaroodaan dadka reer madiina oo ku saxaroodaan ay ku noqnoqonayaan oo ay maanta dhasa ugu dhex jiraan sidaas weeyaan dikrigoodu oo ay leeyihiin macnaha in aan dad noqdo oo in aan dad noqdo oo Soomaali noqdo oo Muslim fiican noqdo oo sidaas ahaado oo hadda nimankani waa niman degan dalka Mareykanka magaalada Maine gobolka Boston magaalada Boston gobolka Maine ayay ka degan yihiin Mareykanka marka ragga halka degan oo ay leeyihiin inaan Soomaali ahaado oo xataa Mareykan hadana deganaado oo hadana halkaas Boston iyo sii deganaado oo aan Muslim ahaado intaas oo dhan oo bini'aadam ahaado waxa ay kala fiicnaan lahayd ilaahay maxaad iga dhigi weyday مسقول اي دادك خير مدينة حتى اهل المدينة لما ديهن وحالا دهاية ناس مدينة بيلين دادك مدينة شوغا اما قف كستو مدينة سو مروي جان دادك اس اي مسقوشا قلان او كسو سحرودان او سي قلان سو قلان ما انتو دن كتران سيدا محان و احان واي سيدا اس با لوغا دقي دالير تاس دكري سيدا الله سعطان اكي سام دالير تاس وا خشوع با كموقدا دا عدنما كموقدا وا داد معناها لله اه سيدا كموقدا دادك سيدا اس لله او اه داد با مرن هبابنا يا او اسو قري وحاس او يري وا واحد انت كميدا اما هو وتر ما من قصيدو اما هو وتر ما من وحيالا كلاتا هدبا كو سيدا اسو قري سيدا اه دادكينا في عربي قرن اي اه كدر يوم انسان لهجد اي كو اخرنا يا وحاني وا لهجد سعوديكا kuwa kale oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamayay in uu reer muskood uu ku kaleetinayay oo qofkii la taagnaa nabiga saxaabigu weynaa jirirka ee la socday xataa uu markuu ka cararay uu leeyahay istaag iska sug abal xagga gadaasha soo istaag oo intaas aflagaado oo ka sii daray nabigu kuwa ku sheegayayna ayagana sacuudi baa soo diray haddaba aan isweydiinne sacuudi hadda nagu kaaday xagga waa sacuudi waa qof magaciise waa nin magaciise ee waxaan rabnaa in aan ogaano maka hadda nimankani qabsiidadoodu maka xataa ma ahan madiinan ka hadlayaan maka laftigeeda iyo qofka ayaa muhiimsan taa aan isba garanno waxaan idin xusuusinayaa in xadiis nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday uu yahay in uu yiri lahadmul kacbati xajaran xajaran ahwanu cinda allaahi min qatli muslim in kacbada hadda madiina ay ka hadlayaan iyagu ana waxaan ka hadlayaa haddana madiina kasoo tag maka imow maka hadan kasoo tag kacbada tag kacbada in dhagax dhagax loo dundumiyo oo dhulka lala simo la baabiiyo ayaa ka sahlan oo ka dhib badan macnaha ka dhib yar in la dilo qof muslim ah marka qofka muslimka ah naftiisa ayaa ka qaalisan kacbada oo dhan halkaasaa ku cadda إيو إلهي سبحانه وتعالى وحق القرآن كسا كيري ولقد كرمنا بني آدم كأردن وهم كرامين مرك قف كستقو بني آدم أيا نرك مال كستقو كم إذا كقي مصر رأيلا وإنت هالو أقادا هل كان مرك أي تاي كواسي وإن أي قرتان دو قوض هالكاسا
maxaa meesha ka maqan in ay dayacayaan marka ay saas leeyihiin fariinta aan gudbinayo waxay tahay warmeeday muslimnimadeenni warmeeday soomaalinimadeenni warmeeday dad ahaantaa shaqsiyan qofal beebelow hebel kaagii hebel ahaantaadii oo in hebel ahayd meeday warmeeyey maankaagii meeyey xiskaagii meeyey damiirkaagii meeyey meeshii aad ku socotay sidee baad xataa wax aanad aqoonin macnaha ay leeyihiin aad ugu dhawaaqaysaa oo ugu gabyaysaa oo ugu qasiidaynaysaa oo ugu dikrinaysaa oo ugu heesaysaa oo u akhrinaysaa oo dad ugu sheegaysaa waxa haddaadanba macnahooda garanayna waa la yaab waxay aad igu fiican tahay inaan halkan sheeko yar oo kaftan yar aan geliyo oo ah dadka reer Wajir ee gobolka Northeastern Kenya ayaan waxaan ka dhagaystay qaar oo goobjoog ah ayaa ii sheegeen in markii dowladda aan ahayn ee xoog lahayn ayaa si dadban dowladdeenu u maamuli jirtay gobolka isaga ah markaa sida dadban ayoo cilmiyaysan ay u maamulaysay waxaa jirtay mar uu madaxweyne maxamed saad barre uu rabay inuu soo booqdo Wajir markii uu rabay inuu soo booqdo heesaa loo sii diyaariyay dadka loogu soo dhaweynayo markii loogu soo dhaweynayo heesi baa waxaa ka mid ahaa heesta caanka ah ee ah maanta maanta wa maalin weyne maanta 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 magacan jir yahay maanta heesta noocaas ay baa dadkii la xifdisiyey si loo baro si ay u soo dhaweeyaan madaxweynihii soomaaliya markii waqtigii dhammaaday ee diyaaradda soo fuulay ay saacado ka dhiman tahay ayaa reeraha meesha dega qolada la yidhaahdo dagoodiya labadooda laan ay kala baxaan Fay iyo Fardaano ayaa labadii waxay soo istaageen annagu arrintan banaankan ka nahay bal aan hubsanno wax maxaa dhacay waxay dhaheen maanta maxaa laga wadaa noo sheega kelmadda maanta maxay tahay waxaa lagu jiray waa arrinka sidaa laajadeena dhahdaan berga waxay dhahdeen berga maan dhahno meeshii waxay dhaheen heestii waa maanta maanta sidaa ahayd oo intaasoo laxanka iyo luuqada iyo sidaa loo soo saaray waxay dhaheen waa inaan dhahnaa berga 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 waqti lamahayo hadda heestaas laxan cusub iyo luuqayn cusub iyo waxa loo saaro alaab cusub halkaas dadkaas intaas ay garteen maxaa dadka soomaaliyeed marka ay la garan waayeen taa mid la mid ah middan waa mid diintooda qusaysa inay kelmadda ay oranayaan horta macnahooda iska hubiyaan marka tiradaas halkaas waxaan u jeedinayaa nebi ammaanayaalka aan macnaha ka fiirsanaynin waxa ay nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam ku ammaanayaan taasoo ay u sii dheertahay inay mar shirkiyaad la gelayso mar iyaga inay iscaayaan la gelayso mar nabiga inay caayaan la gelayso marba meel la gelayso marka walaalayaalow u fiirsada wax aad ka hadlaysaan waa midda labaade aan dib ugu noqdo nimanka ah kunasablayaalka ama nasab u sheegashayaalka macnaha marka ay dhahaan salafu saalix meesha looga sida leeyahay qofka taariikhda islaamka yaqaanaa garanaya waxay noqonaysaa in ay meelo kale oo nebi nacayb ka imaanayay ay ila biyo ka soo cabeen la oran karo kuwaasow waxaad ogaataan in nebiga calayhi salaatu wasalaam uu sharfan yahay haddaba labadiina kooxood marka aan isu kenkeeno waxaad isugu imaanaysaan sida qiyaasta ah ee nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam in lagu ammaano ay tahay oo dhexdhexaadka ah oo waa sidee sidaasi waa adiga oon ilaah ka dhigayn malag ka dhigaynin mid xumna ka dhigaynin bashar caadiyana ka dhigaynin nebinimadiisa yaqiimiisa inaad siiso oo xaggee ka baranaynaa taas taa waxaan ka baranaynaa kitaabka ilaahay qur-aanka ayaa noo sheegayaa sida nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam loo ammaano bal ilaahay wax uu qur-aankiisa ku yiri mar aayadaadooda garanaysaa warafacnaa laka dikraka magacaagaanu sare qaadnay ina sha'niyaka huwa alabtaru kuwa kale lagu yiri ka soo tag ilaahay waxuu yiri suurat alqalam nuun walqalam wamaa yasduruuna maa anta binicmati rabbika bimajnuunin wainnaka lacalaa khuluqin cadiim ayuu yiri ilaahay wainnaka lacalaa khuluqin cadiim adiga waxaad ku taagan tahay dabeecad aada u wanaagsan ka soo tag bal suurat alaxzaab akhri marka allah awoodda lehi uu leeyahay bismillaahi raxmaan raxiim يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أنت وسراجا منيرا إلهي ليه أو تلماما بعد ما شك قرن إنسان إله النبي محمد عليه الصلاة والسلام أما أنت ساسات كيل إنسان كسرت إن سورة الفتح
إلهي واحد سورة الفتح دحذية عن ده واحد إلهي كله يجاي آيات ده وقدم بس عيان ساقبه محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل سلاس أيو إلهي مركة تلمان تصلنا إلهي وكل بحجي وصورة العذاب إلهي وكل إلهي نبي هو نبتقلي أن حرس كركا ها أهاتي وحان كروسو ديرني سي أدقو أو شاهد كأهان يومدان أو أم بشارين يكو وضو ناكسن أو أدقو يكو وضحن أو داعي أو دين تكارسين يا عمرك إلهي كو كارسين يا أو آه توش ينال تريد تريد وين أو نال آه آه أو نور آه هاتنا نور كايفا يا وحا على مدها لو قلو قرن يا سورة الفتح دماء كيدا كميدا إن أو نبي محمد عليه الصلاة والسلام أو يهي مكاس أي تلماميز كميديهين إن أو نحريسان أيو ذاتك المسلمين تا أو تشل أو نقلو الياي أو نحريس بدن يهي إن أو معنى كو عن الرومانين أو مركا أو نحريس بدن يهي أو عشد داو على الكفار كو كالكو يهي مركا إن أو إلهي معنى رالي ديس أو راليك يهي على مديس لو كرنا يا أي كم تايس على مدى السجود أي كم تاي سداس حتى توريد ينجيل بكل جناي سداس أي أمريكا وح أن أرنا يا ولا ليالو أن دبي سوون نقلنا شهر نبي النقيبو نبي جن أصان نقلا ما أذينا يا قوة دان يرضى دارب العلم جا وح أذينا يا شخصيات معينة أو لبك ليه للأرن كرام أو كعام بحي إن أي نبي محمد عليه الصلاة والسلام أفلق أديان كل جين نواد كرام إنسان وادكتين لبلا سنين وحن لا يقلي إن أطوبت كان دينت إسلام كا كرم الشاقة وقتها واسكت لويا وحوا البعض كو إيمان كرا توبت كان وحا أي كلاتو وهل كان وحا إلطو من إن آن والله كلمتك إرادو وآه أسبوع إلا صوت عفي بعدتك سوماليات وقوة بانت إيا حانت البدن rumors waxa la warka la isdaaf dhaafiyo meel baan soo galay labada nin oo aad ugu takhasustay in labadooda ay ixtisaab labada nin u madaxda oo ku takhasay inay nabi maxamed caayaan mid kamid baa la igu yiri war ma qabtaa waa dhintay ninkii markaas aan niyadeedu wax iska yiri ma dhici karto may ma dhiman waxa uu dhaayaa ma aha inaan dambi galay waxa niyadeedu ku soo dhacday ninkaasi saacadan in uu dhinto macnaha cadaaladda ilaahay waxa ay tahay qofku waxa dambi uu galay markuu saas u kala u weynayay in adduunka intuu ku nool yahay lagu sabciyo oo lagu rafaadiyo oo lagu googoyo oo wax badan lagu tusa adduunka marka ninkaas sila adduunba u dhiman baan isiray ee macnaha arrimuusan hadda dhiman baa niyadeedu ku soo dhacday waa iska biniaadam wax niyadeedu ku soo dhacay marka haddana marka dib baa la yiri maya waa hadal been ahayd ma uusan dhibanin taas marka arrinta iyada ah aan mid kale ku sii cadeeyo oo xikmad ah oo run oo dhacday waxaa jirtay nin baa reer baa nin xanuunsan oo sakaraad ah naftii qirqir taagan tahay baa loogu yeeray nin sheekha in uu yaasiimiyo waxaa la yiri yaasiimi ninkan sheekhow bal yaasiinku ku qabo markuu saa usoo dab istaagay buu yiri ninku magaciis waa hebel hebelkii hebel ahaa ma yahay haa markaasuu yiri war naga daaya ninkan dhiban maayo iska dhaafa haynu goynan yaasiinkaygana hayga qasaarinana waa la yaabo sheekhow waa ku sida war ninka yaasiimi ma yaasimina uu jiro ninkan hadda ma dhimanayo iska dhaafa maxaa dhacay baa la yiri uu iska tegey markuu iska tegey ninkii waa ka kacay waa ka booday ninkii ordaya maalinkii dambe waa loo yimid qisadii baa loo sheegay waxaa la yiri warniyo nin wax sheega baa tahay ninkii waa kana ma dhimanina bal noo sheeg goorma ninkaanu dhimanayaa markaas yiri ninkan waxa uu dhimanayaa wiilal ma dhalay buu jiri haa laba wiil buu dhalay haa labada wiil meeqa jir weeye mid halka halka wuxuu yiri wuxuu dhimanayaa ninkan wiilashiisa wiilka weyn ama kan ku xiga marka ay kacaan oo ay xoogaystaan oo ay meel fashcar ah oo mashcar ah oo la buuxo ay midkood uu ku garaaco dhulku jiido markaa kadib buu dhimanayaa buu yiri arrintii waa la joogay ayaama ka bacdi waxaa dhacday suuq weyn oo suuqa xoolaha xamar ayaa ninkii oo lo' ku gadanaya lo'dii markuu gatay baa wiilkiisa u yimid wuxuu yiri aabuu lacag isee wuxuu yiri kuma seenayo waa nin dhalinyaro ah markaas magaalada ku jira lacag kuma seenayo yiri igata waraabal cagisee maya kuma seenayo feer buu kaga soo qaadqaaday
مدح يوك تبي نركو كتشي ذي مقالده ما شاء الله سكوا بحي ومغالبات المقدشية من أساس كان عسكو بلاوي مركو عير إلا عيتين لغب قدو مرد مانا ينكاس أنه هادا معناه أن اللوضع أنهم ويسوق جين صمالين هو أكتاه وحاو قد دقيا إن أي كو النبي محمد عليه الصلاة والسلام في لقاديس إسكد أيان لبو ذاتك أي مانكو ذا حاضر يان أو دوفسان يان أو الدين تو ذا كتشي دين يان إن أي إسك إلال يان لبو إن أي دين تسلام كو ويا قانان كسعد بي أم مرنها باب يعني إن أي دين تسلم كسفي عن ذلك أو ضبع أو فسرع إنت أسبام نمكا سكولات علينا يا ونمكا على اعتسام وما ذا حدا نمكا كلانا حروق أهان وحاليها دين تسلم ماش أي كسوة بلا بتعرك أو توحيدك أو معامل كددك أو نبي عليه الصلاة والسلام سيدا الله قد يضع الرحماء بينهم سيدا سوارك إنت آد قصيدوين ضد أن له بين إذن سوى تريي آد ترتريني سام والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.